asalaamu calaykum walaalaha muslimiinta soomaaliyeed meel walba aadunyada daafeeda ka joogtaan iyo si walbo n maqleysaatbaal war deg deg ah ayaa iminka soo dhacaya oo la baahinayo dhowaan dowlada isra-il ama dowlada yahuuda waxa ay duqeymo iminkaidinla hadlayo ee ka geysatay welina duqeymahaasi waa ay socdaan magaalada haza ayey ka geysatay duqeymo aan loo meldayin duqeymahaasi waxaa lasoo sheegayaa in ka badan kun qofood in ay nafta ku waayeen weliba toban daqiiq gudahood ayaa laleeyaay ayy dabcan kunkaas qofood iyo ka badan inta lasoo sheegayo kunkaasi iminkaway sii dhaaftay ayaa iminka nafsadooda ku waayay duqeymia caawa ay ka geysteen ciidamada yahuudda haza sida uu nahay maalmihii ugu dambeeyey magaaladaasi waa la go-doomiyey oobiyihii nalkii cunnadii wixii oo dhan waa laga wada goostay oo dadkii ayaga oo xaaladooda iyo sida ay uku nool yihiin ba iska ahayd dabcan wax aan caqliga geleyn ayaa iminka haddana isla cawadan waxa ay yahuuddu ay duqeymo u geysteen magaaladaasi haza weliba khaasatan cisbitaallo oo waaweyn oo magaalada ku yaalla oo dadkii isbuucyadani la xasuuqayey ay dhaawacyadoodii iyo lagu dabiibayey ayey iminka dun istaageen oo cisbitaaladii ayey iminkana dabcan digaandigta ka dhigeen magaaladii oo idil x nuuxsanaya iminka malahan tacsiayaa wada taala wadanka falastiin waa wadan dabcan islaam ah waa wadan dhibaato weyn lagu hayo inka badan todobaatan sano iminka cusbuucyadii lasoo dhaafay waad la socoteen xaalada sidaay tahay aduunka oo idil ayaa wada kheelinaya halka kuwo ay la safanyihiin yahuudda dad kalena ay la sifan yihiin walaalaha falastiin alminawaaa lasoo sheegayaa in dhibaatdaas iminay ka aagantaayfalastinwalaalaa muslimiinta meel walbo aad joogtaan eoga ad aad daawnsaa waad codsanl n walaalaas mulimnt aaad uduceysaan in laay dhibaatada ay ku ayaan ciidamadaas yahuuda ila uu ka dulqaado ayaan jeclaan lahaa in aad ugu duceysaan waa ay dhiban yihiin maanta haddii hal gental ay ku dhuftaan magaalada talaabib ama magaalooyinka kale ee yahuuda ayy haystaan hadii hal gentaal e xamaas ku dhufato dunida oo idil ayaa isla eylineysa waaa laleeyaay waa laga xunyahay israil ayaa laga xunyahay tag ayaa lagu hayaa ayy leeyihiin dadka warbaahinada dunida weliba kuwa dabcan reer galbeedka oo b b c da iyo c nnka ay kamid yihiin balse xasuuqan iminka dhacaya uma jeedaan idaacadahaasi waxaana waxba agtooda kama aha kun qof ayaa la leeyahay wax aan dhammeyn toban daqiiqo ayay nafsadooda ku weysay imagin waxaa la leeyahay sidoo kale kiyaastii ilaa i sannadii labada kun iyo sideedii waa dabcan khasaarihii ugu weynaa ay ciidamada yuhuudda u geysteen walaalaheena falastiin ayaa la leeyahay walaal ilaal aan u duceyno walaalaheena islaamka ah ee falastiin ee dhibaateysan in ilaaha dhibaatada uu ka dulqaado waa mahasantiin videoga asxaabtiin lasii wadaaga lag inoo dhaha tan iyo dib intaa uu kulmi doono sidaas nabadgelya